dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku dhaqan wadamada caalamka ayaa qaarkood wajahaya xaalado amni darro ah. Qaar ka mid ah dadka ganacsiga ku leh magaalooyinka waddanka Mareykanka ayaa sheegaya inay la kulmayaan khasaarooyin kala duwan oo ay kala kulmayaan burcada ay sheegeen inay u dhacaan xilliyada habeenkii ah. Qaar ka mid ah dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku dhaqan gudaha magaalada Minneapolis ee waddanka Mareykanka ayaa ka sheekeeyay xaaladda amni darro ee soo wajahday xaaladda magaalada Minneapolis. Halkii sano iyo barki la soo dhaafay xaaladdeedu waxay xumaatay, sidii ninka madowga ah loo dilay. Qaasatan annaga Soomaali ahaana dhibaato fara badan ayay noo geysatay magaalada Minneapolis. Caawa aa u jeediin feeraskaab kafeega, kafuudka iyo taargetka waa meelaha bulshadu ay ku badantaa ama meelaha business ugu badan yahay. Baa waxaa lagu jajabsaday baawur badan oo ay dad badan oo Soomaaliya leeyihiin. Ilaa dhowr baawur baa la jabiyey. Dadkii xaafadan deganaa waa la lugay waayey, waa la socod waayey, waa ladka la iska qaatay. Maya wallaahi news Soomaadu sharciga u hoggaansan tahay, laakiin se dhibaatada yarayda dhacday berigii dhaweeyto maxaahayd ahayd in askarigii cadaayay dilay ninkii George Floyd iyo khalkhalkii ka dhacay, mudaaharadii ka dhacay, ayaa Soomaalidu waxay isdhaqan bay iska leeyihiin oo mawjadu xagga u socotun bay raacaan. Marka booliiska lagu mudaaharaaday wixii bay ayay ka qayb qaateen magaalada imika waxa ka socda maxayday elections electionskaasna maxayday ninka maayarka Jake Frey iyo ninka la dhaa AJ Awad labada nin waxay doonayaan booliiska support gareeyaan inta kalena waxa weeye defend the police bay ku jiraan. Marka waxaan u baahanahay inaan askarta dhiiro gelino. Halkan caawa waxaa ka dhacay saa arkayso a couple of vehicles caawa la jabsaday. Taasna waxay ku tusaysaa in xagga amnigii City of Minneapolis uu aad u liito. Saad arkayso baawuro badan baa caawa la jabiyey oo dad qaab adiga oo macnaha burcad camal u jabiyey. Marka arrintaasa caawa dhacday. Arrintaasna waxay tusaysaa in dee amniga City of Minneapolis uu yahay macnaha aad u hooseeyo. Wadamada inta badan ay ku badan yihiin dadka Soomaalida ah ayaa waxaa ka dhaca weeraro kala duwan oo lagu qaado ganacsatada Soomaaliyeed ee ku sugan gudaha wadamadaasi. Sidaasi oo kale, dadka Soomaaliyeed ee waddanka Koonfur Afrika ayaa loo geystaa dhaac iyo boob. Sagal Siman, warbaahinta City. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso, kaliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.